subax wanaagsan dhegaystayaal. Qodobada wararka raadiyaha kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: ciidamada ammaanka dowladda oo saaka xiray waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho; doorashada guddoonka golaha wakiilada ee maamulka Hirshabeelle oo lagu wado in maanta la qabto; iyo amniga magaalada Jowhar oo aad loo adkeeyey. Madaxweyne Shariif oo mar kale maanta ku laabanaya magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle. Laamaha ammaanka ee gobolka Bari oo soo bandhigay rag la sheegay inay ka dambeeyeen kufsiga dil loogu geystay magaalada Boosaaso gabar 14 sano jir ahayd. Maamulka gobolka Banaadir oo kulan degdeg ah ka yeeshay waddooyinka ee xireen biyaha roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Doorashada guud ee dalka Mareykanka oo natiijo hordhacay ka soo baxayaan iyo Soomaali ku guulaysatay xilal sare. Faahfaahin laga helayo dilal dad shacab ah loogu geystay deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduudi. Iyo booliiska waddanka Australia oo gacanta ku soo dhigay dad looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen weerarkii ka dhacay dalkaasi. warbaliyo waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhegayso wayna kaa hadaba waa subaxnimo arbaca taariikhduna waxay ku beegan tahay 4/11 sanadka 2020 warka subax axmed maxamed ibraahim ayaa soo saaray isaga ayaana diyaar la ah mahadsanada cali ibraahim cabdullaahi bismillaahi raxmaan raxiim dhegeystayaal ku soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan inkastoo aan loo ogeyn sababaha ka dambeysay ayaa haddana waxa ay ciidamada booliiska soomaaliya saaki xireen waddooyinka waaweyn ee magaalada muqdisho dadka shacabka ayaa waxaa la arkayaa iyaga oo raxraxan u soconaya oo cagooda ku maalaya waddooyinka waaweyn ee caasimadda ciidamada booliiska ee lasoo dhigay isgoysyada muqdisho ayaa celinaya gawaarida raaxada iyo kuwa blka iyagoo u sheegaya in saaki gabi ahaanba la xiray waddooyinka muqdisho labadii maalin la u dambeysay ayaa dadka muqdisho ku nool gobolka banaadir la daalaa dhacayay waddooyinka waaweyn iyo jidacdayaasha xaafadaha kuwa oo buux dhaafiyey biyaha roobkii ka daayay magaalada muqdisho haddana saakay waxaa lagu daray xirnaashaha waddooyinka ma jirto wax faahfaahin oo ka soo baxay lama ammaanka dowladda oo ku aadan xirnaashaha saakay waddooyinka muqdisho doorashada guddoonka golaha wakiilada ee maamulka Hirshabeelle ayaa lagu wadaa in maanta lagu qabto gudaha magaalada Jowhar iyadoona dhanka kale amniga magaalada Jowharne aad loo adkeeyey bashiir cali daahir ayaa inoo soo waramay ammaanka magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle ayaa si aad loo adkeeyey ciidamo dheeraadna lasoo gaarsiiyey waxaana ciidamadaasi ay ka mid yihiin kuwa ammaanka sugayo xilli lagu guda jiro doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle oo lagu wado gelinkii dambe ee galabta in ay ka dhacdo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle saraakiisha amniga ee magaalada Jowhar ayaa waxa ay sheegeen in xaqiijinta amniga ay ku hoolan yihiin inta badan ay iska kaashan doonaan ciidamada booliiska Hirshabeelle iyo booliska dowladda Soomaaliya ee gaarka u tababaran ee xarum cadka loo yaqaano sidoo kale ciidamada Amison ayaa qayb ka ah ciidamada ka qayb qaadanaya sugidda amniga magaalada Jowhar inta lagu guda jiro doorashada Hirshabeelle taasoo haatan ugu soo horeyso doorashada guddoonka baarlamaanka waxaana haatan lagu arkayaa ciidamo aad u fara badan magaalada Jowhar oo ku sugan baraha kontrool ee agagaarka doorashada goobta ay ka dhacayso sidoo kale isgoysyada xaafadaha magaalada Jowhar taliyaha saldhigga degmada Jowhar maxamed siyaad cali anja oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in loo baahan yahay shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar in ay sugidda amniga ay kala shaqeeyaan ciidamada si ay ugu fududaato xaqiijinta amniga waxaan leeyahay shacabka reer Jowhar ha caajisina hana daalina dadkiina yacni maaragtay sida u nabadgelyadeen dalkiina dadkiina annagana si dhow ayaan idinla shaqeynayna hadoo la yiraahdo insha Allah dadaalkiina la mulaabo biyo sacbadada lagu dhirgaan la yiri cid kastaa amniga waxay u tahay yacni maata horumar inay ka gaarto ayaa laga rabaa oo yacni maata heegar u ahaato annagana haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay magaaladeena magaalo beledan aamina noqoto insha Allah ilaahayna ka baryna insha Allah duu ilaahay raa gelinkii dambe ayaa lagu wadaa in la doorto guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle kaasoo ilaa iyo 6 musharax ay isu soo taageen guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa saacadii aan kasoo gudubnay ayaa waxaa socday kulamo ay la qaadanayeen musharaxiinta u taagan guddoonka labaad ee Hirshabeelle xildhibaanada baarlamaanka kaasoo midka kale ka doonayo cod ay siiyaan xildhibaanada Bashir Cali Daareed iyo Kulmiye Jowhar
wararka magaalada Jowhar ayaan wali ku gudajnaa geesta kale waxa maanta markala dib ugu laabanaya magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo wafd uu hoggaaminayo mas'uuliyiintana ayaa la sheegay inay kor joogto ka noqon doonaan doorashada gudoonka golaha wakiilada ee maanta la qabanayo sidoo kale magaalada Jowhar ayaa la sheegay in Sheikh Sharif Sheikh Ahmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu kula qaadan doono odayaasha dhaqanka si uu u dhameystiro xalka hordhac ah ee laga gaaray khilaafkii ka dhashay soo xulida baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle markana lama amaanka gobolka Bari ayaa soo bandhigay la sheegay inay ka dambeeyeen kufsi iyo dil lagu geystay magaalada Boosaaso gabadha 14 sano jir ahayd maxamed saalax ayaa warkan goob inoo soo diray taliska booliska Puntland ee gobolka Bari ayaa warbaahinta u soo bandhigay laba nin oo dhalinyaro kuwaas oo warfadiyeenka ka hor sheegay in ay dil iyo kufsi u geysteen gabadh yar oo 14 sano jir ahayd taasi oo meedkeeda bishii Oktoobar ee la soo dhaafay laga helay xaafada Raf iyo Raaxo ee bariga magaalada Boosaaso labada nin ee warbaahinta loo soo bandhigay waxa ay sheegeen in gabadha markii ay kufsadeen kadib ay ka cabsadeen in ay daaweyso iyagoo xusay inay markaasi go'aan ku gaareen in ay ciidda ku dilaan waa sida ay hadalka u dhigeen inkasta qiraal aan nahay oo dambigeena aan qarinayno gabadhii annagoo toro laba waa u tagnay gabadha waa u gacan dhaafnay saasay taani gabadhii hadana waxaan ku sameynay inay iyadana baxrayso ama in xirto ama na daaweyso bandiidane hasa hadda gabadha waa ciidinay waxaan ku ciidinay amaamad labada dhinac aan ka qabannay hadaan ka qabannay gabadha way socday markuu waramakee socday abaarka bacda way soo kacday haddii soo kacday gabadhii waa soo baxnay abaar anagu joogno waan soo degnaa anigu wiilkiin waan tashanay waxaan ku yiri walaalo ay gabadhii marxuumadan gabadhan adduu waday tagto ama magaalada tagto weyn dacweynayta oo xariirta maxaa tala gabadhu wax naf laguma jirto si loo aqoonsan gaariga taayirka lugtu ku aadiyay mari annaga gabadheena aan ka tagno meesha inuu gabadha dayba dhimatay saaxiib uu dhimatay Allah raxmatay inuu naga kaxay may gaariga taar buu raayo waayo gabadhii taayirkii anagu dhaanoo dansan oo hadana gaari wax leer aan sidnin gabadhii taayirkii hore ee tartanba israacay soo galay jeesti gabadhii labada gacmo gadaal inuu saa aadi xiray labada gacan ayuu ceej dhab ku sii markuu ceej dhab ku sii aanu banaanka istaagnaa wuxuu ugu dhay gabadhu waa dhimatay ee xageegeena waxaan ku dhay meesha geeyneys geeyoon ku dhay hadaa idan waxa ku celinay hadal waa maqdu weeday markaas uu ugu dhay waa soo asoo baxnay markaas soo baxnay gabadhu wuxuu dhigay nur salaad meel u dhubo dhigay gabadhu meesha soo dhigay hore uu dhigay markuu hore dhigay gaariga gadaal buu soo qaaday gabadhu gaariga ku aadiyay oo si saar uu ka sii tagay taliyaha qaybta booliska gobolka Bari gaashaanle sare Xuseen Cali Maxamed ayaa dhankiisa faahfaahiyay sida lagu soo qabtay eedaysanayaashan iyo talaabada xigta ee qaadayaan dilkii foosha xumaa oo ku dhacay gabadhii marxuumaddii Naxiima Cabdi Maxamed oo dhimatay Ilaahay uu naxariisto oo gacan ka xaqdarin ay dishay gabadhaas oo ay dileen Maxamed Cabdi Farey iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq labada nin oo BLA ahaa oo gaariga ku qaaday oo magaalada kula wareegay meelo ka mid ah tagay kuna dilay qaxootiga meeshiisa qiraal la ay ku yihiin meedkeedana dhigay jidka soddonka iyo saldhiga Nuur Salaad meel u dhaxaysa halkaasna ay gaariga haddana dib ugu marsiiyeen qiraal la ay ku yihiin marka Ilaahay mahadiis weeye caawa inay qiraal yihiin soo bandhigista ragga ku eedaysan dilka iyo kufsiga ayaa imanaya iyadoo hore baaritaan caafimaad oo loogu sameeyay marxuumadda dhimatay ee laga helay xaafada Raf iyo Raaxo lagu sheegay in aan la kufsan ee kaliya la dilay hase ahaatee laamaha garsoorka Puntland ayaa la filayaa inay arrintan galaan kana soo saaraan xukun maxamed saalax keenin maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan degdeg ah ka yeeshay wadooyinka iyo xireen biyaha roobkii ka daay gudaha magaalada Muqdisho xanad maxamed haynoo faahfaahiyay warkan shirkan oo shir gudoomiyaha gudoomiyaha kuxuynka maamulka gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan ayaa looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka dhashay roobkii ka daay magaalada Muqdisho saacadihii la soo dhaafay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo jeecadayaasha xaafadaha ayaa waxa biyo dhigay roobkii ka daay magaalada isla markaana dhib badan ay kala kulmeen shacabka ku nool magaalada Muqdisho afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in gudoomiyaha degmooyinka gobolka Banaadir uu la xisaabtami doono xaalad waliba oo ka dhalata roobka ka daay magaalada Muqdisho sidoo kalena wax loo qaban doono dadka uu saameeyay roobka
shirkan oo ahaa mid degdeg ah oo shir gudoominayay ee kushimaha duqa magaalada Muqdisho ahna ee gudoomiyaha ku xigeenka maamulka maaliyadda mudane Axmed Xasan Iimaan isla markaana ay goob joog ka ahaayeen ee gudoomiyaha ku xigeenada hawlaha guud ee arimaha bulshada ayaa waxa lagu falanqeynayay xaaladda gaarka ah ee roobabka ka daay magaalada Muqdisho iyo saameyntii uu yeeshay iyadoo saameyn dhan bulsho iyo dhan bay'adba oo roobabkaasi ay sameeyay ayaa gudoomiyaha waxa uu gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir ka dhageysanayay xogaha ku saabsan saameynta ee roobkaasi ay ku sameeyeen caasimadda magaalada Muqdisho iyadoona ay gudoomiyasha la faray in gudoomiye walba oo ka mid ah gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir ee lagu la xisaabtami doono xaaladda degmadiisa isla markaana uu mas'uul ka yahay xaalad walba oo soo wajahda hadii ay noqoto dhanka amniga hadii ay noqoto xaaladahan ee roobabka hadda lagu jiro la filayo sidoo kale in roobab kale ee magaalada ka daan ee sidoo kale ee shirkan waxa ay la iskula dardaarmay ee maamulka gobolka Banaadirna uu balan qaaday in dadka iyagu ee dhibaatooyinka ka soo gaaray ee roobabkii daay ee saacadihii u dambeeyay maalmihii la soo dhaafiba ee taagta daran ee gacan la siin doono arintan ayaa ka dambeysay kadib markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo faray maalnimadii shalay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir inay wax ka qabtaan xaaladii ka dhashay roobkii ka daay magaalada Muqdisho. Doorashada guud ee dalka Mareykanka ayaa waxaa ka soo baxaya natiijo hor dhaca idoon dhanka kale dad Soomaaliyeed ay ku guuleysteen xilal sare. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan hayno soo kabo warkan. Dalka Mareykanka waxaa ka soconaya doorasho si weyn looga loolamayo iyada oo labada murashaha ee kala ah madaxweynaha hadda talada haya Donald Trump oo ka socda xisbiga Jamhuuriga iyo madaxweyne ku xigeenkii hore ee Mareykanka Joe Biden oo isaguna ka socda xisbiga Dimuqraadiga ay hadda si weyn ugu loolamayaan iyaga oo mid walba uu doonayo inuu hanto malaayiinta Ameerikaanka ah codkooda isla markaana uu noqdo madaxweynaha 46 ee waddanka Mareykanka. Inkastoo codadka ilaa iyo hadda la dhiibtay si weyn ay isugu dhowihiin, haddana dhinaca kale waxaa jira codad aad u adag oo la yiraahdo Electoral College, kuwaas oo inta badan go'aamiya hogaamiyaha 4 sanaba mar hogaamiya waddanka Mareykanka. Joe Biden oo ah madaxweyne ku xigeenkii hore ee waddanka Mareykanka xilligii Barack Obama ayaa hadda haysta 213 cod oo ah codadka loo yaqaano Electoral College, kuwaas oo hadda u muuqanaya in madaxweyne ku xigeenkii hore ee Mareykanka Joe Biden uu kaga wanaagsan yahay Donald Trump marka laga hadlayo in la guuleysto ama uu noqdo madaxweynaha waddanka Mareykanka. Joe Biden ayaa hadda rajif fiican ka qaba in uu ku guuleysto ama uu noqdo madaxweynihii 46 ee waddanka Mareykanka. Labada murashax ayaa codadka la tiriyay ilaa iyo hadda mid walba waxa uu haystaa wax ka badan 5 milyan oo ruux. Dhinaca kale waxaa jira dad Soomaali ah oo iyaguna xilal sare ku guuleystay. Ilhaan Cumar ayaa ka mid ah dadka mar kale hantay kursigii ay haysteen oo ahaa Kongreska waddanka Mareykanka, laakiin labo qof oo dhalashadoodu ay Soomaali tahay oo la kala yiraahdo Sahra Odowah iyo sidoo kaleeto Cumar Faatax ayaa iyaguna u tartamayay xilal sare oo waddanka Mareykanka si gaar ah aqalka sanadka. Inkastoo ilaa iyo hadda aan lagu dhawaaqin natiijada Sahra, laakiin waxaa la sheegay in uu aqalka sanadka ee waddanka Mareykanka uu ku guuleystay Cumar Faatax oo ah nin Soomaali isagoo oo markii uu guuleystay kadib ra'yigiisa cabirayay ayaa waxa uu yiri: "Acwa, aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan noqdo qofkii ugu horeeyay ee Soomaali ah ee ka mid noqdo caqalka sare Minnesota. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii i codeeyay iyo tiimkii la shaqeeyay in this election." Waxaa kaloo jirta dad Soomaali ah oo iyaguna sidoo kaleeto kursi ay horay ugu guuleysteen dib u hantay, waxaana ka mid ah Xudan Xasan iyo sidoo kaleeto Maxamuud Nuur oo iyaguna ku guuleystay aqalka hoose ee gobolka Minnesota. Donald Trump iyo Joe Biden ayaa saacadaha soo aadan la ogaan doonaa hogaamiyaha 4 sano ee hogaamin doona waddanka Mareykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa hore u sheegay in Joe Biden haddii uu guuleysto xitaa uusan xilka wareejin doonin, laakiin markii laga hadlayo codadka guud oo ilaa iyo hadda ay dhiibteen waddanka Mareykanka si weyn uma kala foga, waxaase rajada weyn gelinaya xisbiga Dimuqraadiga oo maalmihii ugu dambeeyay siyaasiyiinta ugu caansan oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Mareykanka
Mareykanka Barack Obama ay si weyn markaasi ugu ololayeen madaxweynaha ku xigeenkii hore ee Joe Biden waxaana muuqanaysa hadii aan wax isbedelin in 4 sano ee soo socota waddanka Mareykanka uu hoggaamin doono Joe Biden oo siyaasi rugcada ah 8 sano la joogay aqalka cad ee waddanka Mareykanka ومسان تهي عبدوهاب مركان نيفا فاينا ديراد ايه لغيه ليها ديل داد شعبها لغو قيسته ديگان كا حنم بوريه قبل كاقل قدود عبدستار حاجة عليها ينوسو كبوركان faafahina dheeradaha ayaa ka soo baxay dil laba ruux oo shacab lagu geystay duuleedka deegaanka Xanaanbuure ee gobolka Galgaduud dilkan ayaa yimid kadib markii maleeshiyad hubaysan ay jidka u galeen laba ruux oo xoolo dhaqata kuwaas oo ku socdaalay inta u dhaxeysa Xanaanbuure iyo Marjiicle oo dhaca qoyska gobolka Galgaduud wararkii ugu dambeeyay ka imaanay halkaasii ayaa ku waramay in xisad ay ka taagan tahay deegaanadaasi dilkan ayaa la xiriirinaya aanu yin qabiil oo muddo ka tagna gobolkaasi iyadoo dilkaasi uu daba socdo dagaal beeradii hore uga dhacay deegaanka ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya inta badan deegaanada bartamaha Soomaaliya waxaa ku soo laabtay dagaal beeladada waxana inta badan dagaaladaasi loo sababeeyaa dhul daaqsimeed iyo cilbeedyo dhigisal warkaas waxaanu waxay ka gimaanayaa shabakada wararka ee kulmiye booliska Australia ayaa qaaday howlgalo dheer ah oo ay ku baaday goobayaan dadkii ka dambeeyay weerarkii ka dhacay dalkaasi maalintii shalay ahayd waxayna soo qabteen ilaa 14 ruux nin lagu sheegay inuu ahaa islaami argagixisa ah ay isla markaana ay toogteen ciidamada booliska ayaa waxa la sheegay inuu ahaa ninka fuliyay weerarkii dhacay amaanka caasimadda Australia ayaa aad loo adkayay oo booliska ay bilaabeen baaday goobka lagu jiro cid kasta oo falkaasi ku lug lahayd laakiin mas'uuliyiinta hadda waxay rumaysan yihiin in ninka hubaysan islamarkaana la dilay oo kaligiisa falka sameeyay mid ka mid ah haweenka ku dhintay weerarkaasi ayaa waxa ay u dhalatay dalka Jarmalka sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka dhigisa warka subaxnimo waa nagaynta.